السلام عليكم. وفد وهجامين يهجدوميها هي أدم مارينتها مصيبوين كقرن كصوماليات صدمة. محمود معلن عبد الله هيا ما تجاريه مقالدة بيدوية حرونتا كوميل جار كاي مملكة كونفور البيت قرن كاد يعرضها شات جدود وفد جدوميها وحكوسو دبيه وزير كجرجار كاي مارينتها مصيبوين كونفور البيت عبد الناصر عروش وزيرو حلبانه كترسان كونفور البيت صوماليا مملكة قبل كباي كان دقمده بيدوية قيبها كل دوانة بلشدة وجدت که وفد جدومیها اوجارن به دبای آیا آه که قیبگل که شرکت مذاش آریمه بین آدینی مذاه آلاگه لیو حالا ده بین آدینی مه ودن که کاسی وای ساق من قابیسی هی آدم مارین تا این که قیبگل یان وزیر ده گرگار که دولت قبل دیده دل که کجره قبل که بنادر وکیل که سعده بیش عالم که کاسی او معلومه ساس سعده کفر میه مقاله ده به دبای وزیر که گرگار که یه مارینت مصیبوین که کافر قلبیت عبد الناصر عروش ایا وفد دیگه گدومیه کسر دبیه باید با؟ اینو حاکم جرای دیارگروی شرکی مذاش عرمه بنا در مذا سومالی آم مقاله باید با که دعوت آفرت بشه قبلا قبلا دمر فی عنا نامه دعوت انشالله گو آنو حکم الله خصو به دونان و در گدوم حاکم فر حسن عادی وفد دیگه آخر رعمتی را دکسر دوینه مقاله باید با انشالله دمر فی عنا مرسا وحكى الله بذا ما الله صوصت أيندرد الجلينا وده ما يستحر وين هوس كحر يقو سجار وما دعليه قدميها قبل كي قدميها دق ماذا أرنتي أرنتي أنا سودوينتي هوس عن قبلنا وكان في عنك قاتي هذا وما تنتي قدميال صاحب ذيك على قدميها لسودوي وحين موجنا إسكو أرنتي أنا وحين موجنا أنا قلنا ضدنا حل ما القصة هذا إن شاء الله الشركة سيقولنا وده ما دونا قدمي سودو gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Soodma Maxamuud Macallin Cabdulle ayaa sheegay in ujeedka uu baydhabo u tagay ay tahay ka qaybgalka shirka madasha arimaha binaadinimada oo baydhabo ka furmi doono aad iyo aad aan runtii ugu faraxsanahay soo dhawayntiina quruxda badan waxaan runtii ka mahad celinayaa soo dhawayntaas aadka u wanaagsan dabcan saad wasiir sheegtay shir muhiim ah oo runtii dalka muhiim u ah oo xaaladaha hadda lagu jiro oo runtii aad ogtahay inay ay foodan ugu soo hayso fatahaad runtii ka dhici karta dalka oo aan ognahay wabiga Shabeelle iyo Jubbaland inay ugu daran tahay kaasoo runtii wabiga oo maro dhulka hadda idinku aad mas'uul ka tihiin iyo runtii dib u xoreynta dalka oo aad ku jirtaan aan ognahay shaqada aad ka haysaan madaxweynaha federaalka runtii asagana aad iyo aad hawshaas ugu howlan howlo runtii baaxad weyn ayaa runtii nagu soo socdo oo shirkan aan uga faa'iisan doono aad iyo aad runtii idinkaga mahadcelinayaa waxaan u mahadcelinayaa guud ahaan shacabka koonfur galbeed Soomaaliya khaasatan gobolkan aan joogno iyo degmadan aan joogno iyo madaxweynaha Cabdixiis Lafta Gareen oo runtii aan ognahay wada shaqaynta iyo shaqada uu nagalsho iyo mar oona talada uuna siiyo iyo garab istaaga oo uga mahadcelinaynaa khaasatan runtii aniga waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan muddo saddex iyo afar jeer ka badan aan baydhabo imid taas waxay ku muujinaysaa baydhabo jacaylka aan u qabo iyo dadka baydhabo runtii haddana inaan shirkiyo dhowr maalin ka dhimanta aan soo hormaro macnaha waxaan rabaa inaan waqti idin la qaato inaan dadka baydhabo la joogo xaaladooda aan arko shirkan ayaa saddexdii bilood mar waxaa lagu qabtaa caasimadaha dowlad goboleedyada iyadoo looga hadlo xaaladaha bini'aadnimo ee dalka waxaana shirkani uu ku soo aadayaa iyadoo laga cabsi qabo inuu dalka ka do'o roobab xoogan oo wataa daadad iyo fatahaado